Lock me down, police nigga, yeah. It's okay to speak your mind, yeah. Ha. الكل نمد هذا إيلالي وكون تهذا إني إيلالي إي أرماجي الكل إي أرماجي وكون محاكا ودا أنا إيقا كوشي إيقاي هيا الكل محاكا ودا جعيل كيقا هيا وكون نوحاكا ودا عنو كيقا أجا كس ألو بأي هيا كون نوع مالي هو يوان ألالي ولا هيا هيا أجا كسو أبوي أمانا الله مؤكتهي أنا إيقا لعانتا إينا نولان كارين شمي gabadhaninkeed miyaa tahay ha aniga waa ninkeeda adiga ninka ma weydiiyo sidoo ha oo ilmaha dhali ani waay nakay waay isbishaalka cunugaan inta ku jira anaa giliyaan guday si u dhidid habeenkaas waa yaabi lama xabay ayaan waay ka maxaa dhacay naagteydaan ba ka celi waysan yani caba iimaan baaldigeeda maxaa u geeyay baaldigeeda la dhab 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 waxaa jira intu ku qabsan meeshaan isku qabsan okaad kol labo sadda afar shan joji lah inta tawa sideed kama dele marka tirisle buway bi xisaab man jogna ay fiir waye arba rub kale akhri adun suba rub le ma ku jiree kaas ma dele wiil oo wadadi seed no sanate heed an ku way walaal oo wa ka helaye iskana fi an bawa ku ta waliga gawana gaama gawiye ya shaqbay sinis shakasuk ya shemo ya ali nafirka tamishan sar ka hor rabeena ku ayla ka passportkayga iga qaris maanta dad sisi wa ku dhudhuuya meema maka gagabe yaahida maka kulo qabiila isbaar lagan sheeg jireer qabiila wax dhicin sheeg jireer qabiila wax halin sheeg jireer qabiila labil qashit sheeg jireer qabiila dad tacfiin sheeg jireer qabiila tibish ku dhicin sheeg jireer qabiila xoog leh sheeg jireer qabiila xoogooda dadka aan ku dhicin sheeg jireer khayaana qara adigo amilo iksaraya meller aku ababio wali baku alayne kiku gurinaya kiku gafinaya nin fara dagaal dhaha waxa ku waashay hees adeer alxamdulillah astaghfirul marka sa maalintiiba laba wabi oo hees aha keen adeer alxamdulillah astaghfirul laba wabi oo hees oo yahaas ku jir oo malaay ku jir wax kasta ku jira keen adeer alxamdulillah abba waakiri abba yaani basaytiri